deeqdani dawo ayaa maanta waxaa isbitaalka guud ee magaalada Cadaadad gaarsiiyay xildhibaan Saabir Nuur Shooriye oo ka mid ah xildhibaanada dhawaan lagu doortay magaalada Cadaadad. Xildhibaanka ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka si uu wax uga ogaado xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Cadaadad. Dr. Maxamed Cumar Yuusuf agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaadad ayaa u mahad celiyay xildhibaanka wuxuuna uga mahad celiyay deeqda daawo uu soo gaarsiiyay. waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu dawo deeq oo aad balaaran soo gaarsiiyay xildhibaan Saabir Nuur Shooriye waxa waaye dawadan waa dawo isbitaalku aad ugu baahnaa waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka deeqdan dawada ah waan ku faraxsanahay soo shalay la doortay inuu maanta deeq dawana soo gaarsiiyay runtii waxay tusinaysaa xildhibaanku inuu hore u ogaa baahida deegaanka ka jirta. xildhibaan Saabir Nuur Shooriye ayaa sheegay in deeqdani dawo ay soo gaarsiiyeen isbitaalka ay qayb ka tahay ballanqaadyo uu horey u sameeyay. waxaan mar haddii halgan dheer oo campaign uu soo dhamaaday oo aan dadkan deegaanku shalay ay si sharaf leh oo wanaagsan igu doorteen waxaan maantay rabaa inaan bilaabo ballanqaadkaygii aan ku soo campaign gareeyay qaybteedii ugu horeysay oo ah in aan ka bilaabo arrimaha caafimaadka oo daawadan aad arkaysaan maaragtay aan ugu deeqay maanta isbitaalka oo dhaawacyo aad u tiro badan ay yaalaan oo dagaaladii hadda u dambeeyay iyo ay ku soo dhaawacmeen dad tiro badan oo la keenay daawooyinkani faashado iyo faleebooyin iyo antibiotic iyo wax tiro badan oo baahiyo isbitaalku qabay isugu jirtaa marka waa waxqabadkii koowaad insha Allah tacaala sidaan ballan qaadana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii kordhiyo oo aysan intaan ku ekaanin oo ficil aan u bedelno wax la wixii aan ballan qaadnay waana maadsantihiin daktarkuna shaqo adag meeshan ku haya waa ku kaligiis waxaan rajaynaynaa in rag badan oo caawiya oo dhaqaatiir oo deegaanku baahidu u qabana insha Allah tacaala sidaan ugu soo jiidi lahayn oo keen lahayn aan ka sii shaqeyno insha Allah. Maxamed Maxamuud Owaadan TV-ga caalamiga Universal Cadaadad.